السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت الشرف على مركز سوح جوكتان ودكم هاسنتين سيدة وراكسان مركز تا ولو سعطا مقالة ضانضا إن أنا مركز اللي رجلين بينات هاي إن أنا مقالة هرلة إن أنا نيسو دوبنو محايا لي هدي أدارتهم مقال كي أدقلسي وداوشي يلم وايو قفكي نيه جبا كو إيماني شرفتا إيه عزي أسنا إذنك أي أسكالي وحارا إنا هالكان ما تدانا أن إذن كلوو داقو إن أرين سو ودني باشرتي وكو سابسانات سفيت اسمو إن أرميه ميلا حساسي إيه متغانا يي قارين إن شاء الله ورجين إن سوى كبا كبابان سيدو لخصة حبادا بلسادة وحان كهالا يا وحاوي سفيو إن مالي ويبحضي إن دالكي كاتبين مراكين كي كنو قطي وهاي مركاسا وحالو سمي سو نوين إن أنا عادها مرك أوريسي أو إيه بحيسين سيدا سلميد إيه يلو سمي ولا ودوغا مرك بحيسين تاسي تو لميد إيه يلو سمي دمر أو دان ميري ترين أو ما إيسان كالهارين taasi oo tusinaysay ee garab istaag iyo matqanaay wanaag loo qabay safiyo haddana loo qabo iyo matqanaay ku tusinaysay jacaylka kalgacaylka loo qabo iyo ku tusinaysan xaqiiqdii markaan muqaalka aan daawaday xalay aad baan matqanaay u farxay ee hooyada lafteeda farxi safiyo waxa ka muuqday ee dareen ah in iska uydo ee matqanaay ka muuqday dadka dhan ba matqanaay u soo saftay kaas saalugsi wax saalugsi oo saalugsi kaasi qaadi weeyay oo ma taqanay gabdhinta isku imaadeen ma taqanay ha gareeyeen yaa laabta gareeyeen markaas iyadii markii ay hadlaysay lafteedii ma taqanay way dareen arin weeyday way hadli weeyday si laga dareemay farxadda iyo reenta ka muuqatay iyo jacaylka loo qabo safiyo iyo arinta ay ma taqanay ku tusinaysaa xaqiiqatan markii runta laga hadlana safiyatus ma qof ma taqaanay aada loo jecel yahay weye shacabka soomaaliyeed weli aad bay mataa u jecel yihiin ilaa xad marka wax kasta oo dhib ku imaadana ma taqaanay dad la qaybsanay ayaa ma taqaanayaan ahayn haddana weli aan nahay hadallada safiyo waxay tiri hadalka aan waa iga xiran yahay markii hadlaysay laakiin hadalla qiiro leh iyo ma taqaanayay tiri eray ee meesha ay kasoo joedisay iyo hees matana ee qaaday labaduba qira oo waxay lahayd aan caadi ahayn hadalkaasi ayaa mataqaanay laabta taabanaya quruubta oo ahaa Columbus Ohio waxaan deganaa muddo 19 sano deganaa waxaan ahaa hooyo gurijoog ah waxaan ahaa hooyo jilaa ah waxaan ahaa markii dambe hooyo fanaanad ah waxa ugu sii horreysay waxa soo dhana Ilaahay u dhaliyay inay ahayd qof abwaanad ah oo wax uriso dhaqankan ilaalisa waxay tiri marka wixii 20 sano ee la joogay aan la igu baranin miya maanta la igu baran xaqiiqatan hadalkaas qofkii sii eega dareenkiisu leh wuu garanayaa waad garan kartaa in mataqaanay gabadha mataqaanay dulmi weyn mataqaanay in loo geystay oo heer mataqaanay gaaray hadda aan ogna meesha uu marayo marka qalbigeeda mataqaanay weli ka suurila ilaahay qalbiga ku dajiyo waan rajaynaynaa in mataqaanay arrinta iyada ah ay sidii u dhaqsaha badan mataqaanay kusoo dhamaato marka qof kasta magaalo ku nool yahay magaalada markii aad muddo aad ku nooleed dadka kugala nool magaaladaasi way ogyihiin waxa ta adi hadaa qof xun tahay qof la ogyahay wey hamoodin adigoo xun inaan la ogeyn hamoodin waxaa la yidhi fulay xantisa ma moogo qofka asaga laftiisa mataqaana uu maqli wixii mataqaana xun oo lagu sheegay wixii wanaag oo lagu sheegayna mataqaana wuu ogy
marka safiyo dal iyo dibadbo waxa mataqaanaa looga bartay maamo akhlaaq badan, asluub badan, deggan, shay kastay samaynaysa dhaqanka ku salayso, dhaqanka soomaalida ku salaysay mataqaanaa ayay ahayd. Marka arintaas marka waxay horseeday marka maanta in xilligii ay u baahnayd heelka in la garab istaago. Laakiin maanta haddii mataqaanaa uu ahaan lahaa qof marka hore lagu yaqaanay luuqluuq, lagu yaqaan hadduu ahaan lahaa, ma dhici lahayn maanta in Soomaalidan ay garab istaagto, ma dhici lahayn. Balse waxa lala garab taagan yahay ee lala qaylinayo ee la waxaynayo waxaa weeye waa dareenkii iyo jacaylkii iyo mataqaanaa wanaagii lagu aqoodiyey weeye markii u horreysay. Waxaa kaloo mataqaanaa meesha ay ka tirisay iyadana hees yar oo iyadana qiiradeeda leh ay ka tirisay, bal heestaasi ila dhegeyso xir ama ila daawo. Waxaad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed weliba dadkii mataqaanay ee la joogtay Mareykan Columbus Ohio in muxuu ahaa kalgacel zaa-id ah mataqaanay ay u qabeen. Maxaa yeelay Safiyo aniga waxaan marka hore aan ku bartay markii iigu horreysay way dhoweyd masii fogeen 2017 ahayd riwaayado ay samayn jirtay oo dhaqanka inta badan mataqaanay ka turjumayay weliba dhaqanka reer galbeedka iyo kan Soomaalida iyo isbarbar mataqaanay ku samayn jirtay ay dhihi jirtay mataqaanaa dhaqankeena wax kasta mid ka wanaagsan. Marka halkaasaan kala soo qabsaday gabayo badan ay tirisaa mataqaanaa yaan dhegeysan jireen daawan jiray. Marka qofkii aan xaaladaas iyada ku ogeynayay mataqaanaa wanaagaas iyo jacaylkaas loo wada qabay ayaa mataqaanaa markii hadda gurigeedii ay timid mataqaanaa wax kale mataqaanaa kala soo kulanta kulli arrinta ilaheedna hadda waa lagu jiraa. Isla hadda lafteeda barnaamij kale oo waxaan gacanta aan ku hayaa odayaashii ka socday dhanka Cabdi Ciise Ajuun oo iyaga laftooda arrinta iyada ah ka hadlay xalay saq dhexe iyo mataqaanaa iyo hadleen muuqaalka mid ka xigo yaan rag inaad kusoo gudbiyo isagana isaga laftiisa waa daawan doonta haddii ay bayraahdo. Balse tani waxay ahayd soo dhaweyntii quruxda badneed ee qiirada lahayd ee loo sameeyey Safiyo Tusmo. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkii aan ku eegaynay soo dhaweyntii wanaagsaneed quruxda badneed qaayaha lahayd ee loo sameeyey abwaanada hooyada Soomaaliyeed Safiya Tusmo. Barnaamijkan mid ka xigo intaynu ku kulmayno nabadiino.